warqada oo qornay sida hadlaha oo ilaa saddex bilood soo socoto muxuu ahaa in la xisaabtankooda baarlamaanka la horkeeno jadwalaha ayaa xukuumadda meesheeda laga soo diyaariyey baarlamaankii oo aan ka warqabin ayaa waxaan ku warhelnay warqadaas sidaa daraaddeed sida uu qabo xeer hoosaadkeena xildhibaanka qodobka toddobaad ee xeer hoosaadka farqadiisa koowaad waxa uu leeyahay qofka xildhibaanka wuxuu ka shaqaynayaa wixii danta dalka ay ku jirto sidaad la socotiin kalfadhigan wuxuu ahaa in baarlamaanka uu ka shaqeeyo dastuurka saddex bilood oo soo socoto ayaa waxaa la rabaa in nala madadaaliyo oo aan midkay wasiir markii la wacaayo saaxiibadayda sharafta leh wasiir markii la wacaayo saddexna wuxuu ku yimaadaa golaha baarlamaanka in guddiga uu ka tirsan yahay isaga ay soo gafaan oo golaha baarlamaanka ay ku kala baxayiin oo guddiga ay keenaan in baarlamaanka toban xildhibaan oo ka mid a intay mooshinka soo qortay wasiirkaasaan rabnaa ay dhahaan iyo inuu isaga sharci xukuumadda kasoo baxay oo isaga wasaaraddiisa qaabilsan halkan uu ka akrinayo mikrofonkan wasiirka intaasuu ku imaan karaa labadaba ma aha saddexdaba ma aha waxaa noola keenay warqad xukuumadda kasoo baxday haddaad aragteen oo wareeganayso oo guddiga joogtada iyo ay isku shubteen iyo xukuumadda shaki weyn ayay taasna gelisay annagoo ah xildhibaanadii soomaaliyeed oo jecel inay danta dalka inay ka shaqeeyaan la rabo saaxiibadayda sharafta leh xildhibaanada qodobka soddon iyo lix farqadiisa labaad ilaa iyo sideedaad waxay tilmaamaysaa guddiga joogtada ee waajibaadka uu leeyahay taas hanoo dambayso guddigayna joogtada ah oo annaga aan dooranay annagaa la xisaabtamaynay laakiin midda maanta taagan wasiirka xaq looguma leh guddiga arrimaha gudaha anaa ka tirsan wax warbixina oo aan ka hayay wasiirkaas ma laha sidaas awgeed wasiirka iska laabto ajendaha aan ka dhiganno inaan baarlamaankeena issaxno oo aan halkan albaabada xiranno oo annaga wixii naga qaldan aan saxno markaasaa dalkanaas noo saxmaya aad baad u mahadsantihiin.